waxaan idinku yeeray xog aan maanta doonayo inaan ummadda reer Soomaaliland aan gaarsiiyo oon baahiyo xogtaas oo ah xilkii aan u hayay jamhuuriyadda Soomaaliland ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland maanta oo taariikhdu tahay bishii koowaad toddobaadkii 2024 inaan maanta xilkayga halkaa ku soo koobo haddii aan iraado oon iska casilo anigoo leh intii aan shaqaynayay cid wala oo ay waxna soo kala gaadheen inay raali iga ahaato. Waxaan isaga casilay waxa weeyaan xaaladda dalkeena maanta ku soo kordhay. Waad ogtihiin bishii koowaad kowdeedii 2024 in madaxweynuhu uu soo galay heshiis oo uu la galay dalka Itoobiya isagoo kula galaya 20 kilomitir oo xeebteena ah inuu siinayo xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa mana ogoli maadaama ay xabashida anba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa Soomaali haddana nahay cadowga koowaad ee ummaddan Soomaalida ah ee Ilaahay geeska Afrika ku uumay inay Itoobiyaan tahayna cid walba Soomaaliya mid yar iyo mid weynba wuu og yahay. Maantana nimankii dhulkeena qayb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yiraahdo badeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitir aan ka qaaday badi iyo beriba yeeli maayo anoo joogana waxa weeyaan ima maayaan anoo xil haya haddaan dibadda joogana waxay rag yeelayaan yeelaya dowladda. Haa, waxaan dareen aan ka qabay waan ka wada hadlay madaxweynaha muddo maantana aad uga wada hadalnay oon aad ugu jaajaxnay markii dambe waxay soo fadhiisatay inaan isla fahmi weyno maadaama waxaan aaminsanahay inaanu xabasho dhulkan aan iman. Waan weydiiyey soo iman kara dhulkeena maxaa uu kasoo doonayaa hadduu xataa meeshu doonada Soomaaliland ka mid a bad uu aan leenahay anuu xabasho uma ogli meeshii doontaba ahaato. Markii aan isla fahmi weynay waxaan go'aansaday markaa inaan xilkaas ka dogo oon iskaga tago. Markaad weydiisay maxamed axweyne kugu jawaabay? Madaxweynuhu waa wax hoose oo beelaysan bay noqoto lughayeel iyo saylacbi ciise degaa inta kale ayay noqonaysaa misalan oo kale lughaye berigeeda oo reeruhu ka kulmayaan inay noqoto inaanu ka wada hadalo dabeedna aan go-aan ku gaadho markay sidaa tahay inay iraahdo madaxweyne aanu ma ogoli dadkayguna ma ogola markaa waxaan doonayaa markii aan saa iskula fahmaynay aan iskaga yimid aan deenna go'aansaday inaan xilka ka dego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degeyso? Madaxweynaha habkan ku kala imanayba ma ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno afgarad maadaama madaxweynaygii ahaa inaan wax badan ka sheego shaqsiyan ma jecli wax dhiteel inaan sii galana ma jecli maadaama 7 sano aan madaxweynaha wada shaqaynaynay laakiin isafkaran waa badan madaxweynuhuna dee wax walba limit bay leeyihin markuu limitkii wuxuu gaaro dee ma imanayso ixtiraamkii meeshuu ka baxaya maadaama dalkii xabashi la siinayo taanigu ma yeelayo. Wasiir maanu maqal anagu ma ogin meel xabashi bad lagu siiyey se waxaan ka warqabnaa in laga kireeyey oo ixtiraaf ay ku bedelatay Soomaaliland ma la odhan karaa in lagu soo ceeriyey oo xilka qaadistaadu miiska saarnayd sababtaad isku casishay? Ma ahaynba marka hore madaxweynuhu isaga aniga ii yeeray bulshadu waad ogeedo Soomaaliland nin barayba uu dhiibanayay beesha ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Soomaaliland degta dad waxay ka falceliyeen heshiiskii way diideen dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi wuxuu isaguna ka falceliyey habdhaqankii diidmada ahayd ee ciise se u diidi karaan maadaama anagu wasiirkoogii ahaa anigu madaxweynuhu iga wareystay dee waxaan ku yidhi haddayn shakhsiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu xabshaanu iman dhulka. Xilka aad hayso ee xukuumadaadu hayso ee ugarwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo xil uu isagu ku igmaday maaha waani beesha iyo deegaankaad kasoo jeedaanay ku igma madaxweynuhu xilku magacaabistuu lahaa laakiin dowladnimadaba haddayn qayaxayno waxa weeyaan waa wax la isku dardarsaday community kala duwan iyo bulshooyin kala duwan isku darsadeen nin walbana wuxuu matalayaa bulshadu Ilaahay ka dhaliyey anuu beeshayda ciisaan matalayay oo kursiga ku matalayay laakiin dowladnimada waxa la wada lahaa oo dee la wada leeyahay
waqtigii siiban ku soo aagtaan inuu anigana ay magacaabo kuwii ugu horeeyay oo madaxweynayaal naga horeeyay iyo wasiirayaal naga horeeyay way jireen reerkaygana dee waa dadkan matali sacaadatul wasiir qarankii 7 sano aad mushaharka ka qaadanaysay aad u shaqeynaysay mal oran kara inaad daacad u noqon weyday oo aad daacad u noqotay deegaanka beesha aad ka soo jeeday ciise horta taariifinta dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegayaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan wasiirada Soomaaliland inay u yihiin madaxweynaha la taliyaal waayo waa baalashii uu ka duulayay madaxweynihii haddaanu la talinteeda ay noqotay maadaama horena noola tashan golaha wasiirada iminkana go-aankan uu soo qaatay goobtii laga dhiganay ilaahay dadkii aan anagu matalinay reerkayga ilaahay dhigay aan iraado wax weeyaan uma habboona in maanta laynoo keeno xabashi dee ma noqonayso daacadnimadii meesha kama baxayso waayo daacad waxaan ku ahay wadajirka Soomaaliland ilaashiga Soomaaliland horumarka Soomaaliland caruurtan dhalinay ka awow ka awow inay xorriyad ku noolaadaan oo karaamo ku noolaadaan madaxna kor u taagaan ayaan rabnaa halku abiina ka rabo inuu inakiisu kor u taago oo dhulkayaga qabsado taas maanu diinay sacaadatul wasiir deegaankaayeen lug haya waxa wada degaa beelo kala duwan oo Soomaaliland kasoo kala jeeda maxaa beeshiina iyo adigaba dheeri nigaga dhigeed uga gidlinaysaan arintaas horta beelahaasan ay dadkayguna ka mid yihiin kaliya kamaana gelgelinay dhammaan intii ilaahay ku uumo dhan way diiday mana ogola mana yeelayaan waayo dhulkooga in waa dadkan ilaahay ku wada uuma dhammaantoodba waa dad isku mida isku jinsiya isku afa isku diina necebna waxa weeye cadowga soo jireenka ee xabashada mana ogolaanayaan taa waan aaminsanahay aniguna waxa weeyaan maadaama dad damiir baan leh qofka wasta isagii damiirkiisa u taala tayada shaqsiga iyo tayada aan aaminsanahay iyo aaminsanaanteedu waxa kow ka ah nin kasto Soomaali ah wuxuu ku koraa cadowgiisa koowaad inuu yahay Itoobiyaan ama xabash taasana anigu shaqsiyan aaminsan oon la gabanin inuu maantana uu gurigaygii yimaado oo baddeedii yimaado oo manfacaygii iyo waxay ka awu la noo dhigay inuu xabashi soo duldego halkaa luqayo keliya maaha haddii meer la geynayo iyo haddii laaskoor la geynayo iyo haddii meel kale xeeb oo kale Soomaaliyeed la geynayo mid uu galmay sacaadatul wasiir wadamada caalamiga ah wadamada qaar baan xuduudba kala lahayn oo jaara maxaa dowladda federaalka Itoobiya Soomaaliland cadow kala dhigay miyaanay jaar ahayn oo iskaashi sameyn karin waxa weeyaan cadowgan waa cadow soo jireena mid waxa weeyaan dhaqan oo Soomaalida iyo amxaaradu aanay isoo galeen maadaama bulsho kala duwan yihiin labada bulshona waxay kala haystaan mabaadi kala duwan oo ah iyo caqiidooyin midna wuxuu Christian weyn midna waa Islaam marka laba isku iman karayaba maaha taasana keenaysa cadaawada soo jireenka weyna jiraysa mid dhammaanaysa maaha sacaadatul wasiir adiga oo wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliland adiga ku sugan jiidda hore ee Soomaaliland markii shacabka cadhooday ee reer laascaanood ay dagaalamayeen waxaad sheegtay in shacabka reer laascaanood ay dowladda Soomaaliland u talinayso miyay kula qaraaratay marka beesh deegaankaad ka soo jeeda Soomaaliland u talisay anu talada Soomaaliland marnaba ma diidin hadalkaygana kuma jirto laakiin talada waa talada markay tahay talo xun oo aan wanaagsanayn oo dalka waxyeelaysa waa ka soo horjeesay taasi dagaalku uu qabsaday oo intii hore sulux baan ku raadinaynay waa dad walaaladayada bildan baan u fadhinay sulux baan raadinaynay anagoo subax shantii barkii markay ahayd waxa badda anoo hodheel ku jirnaa ay bilaabantay saasuu dagaalku socday ilaa hadda aan heshiis laga gaarin laakiin anagu waxaan meesha markii hore u tagnay waa sulux iyo wanaag waa walaaladaya iminkana way yihiin waa dadkayagii meel walba waan wada joognaa kana waa cadow kale oo iyaga iyo annagaba noo ah sacaadatul wasiir adoo su-aashayga jawaabaya miyay kula qaraaratay Soomaaliland marka u talisay deegaankaad ka soo jeedo hadal baan kugu daro waxaan ku jiraa anagu taladayadu waa mid anaga gudaha iyaga ah ahayd Soomaaliland intii kale iyo dadkii deegaanka intaa kale oo dad kale ku soo biireen oo fina kala dhex dhigeen oon doonayna mar walba sulux inaan ka shaqeyno oon doonayna bisha inaan anagu joognay walaalnimo iyo is-afgarad inaan ka ridno tiina aan noqon weydo tii ilaahay qoray ay ka dhacday meesha uma jirtay laakiin
تاني مكاي تالا وامد قف كستو او صومالي اه امبلا سعاند هاتشو امبا قدي هاتشو امبا حمر هاتشو امبا على سبيع هاتشو امبا هرقيس هاتشوغي مد آنو او دلين انو حبش بكان يمادو سعادة الوسير محاد حوغيت كهي ساهر شيس كان صومالي لان يوتوبيا رحمرية بدا horta xogaan helinay cid lan madaxweynuhu horta lama wadaagin markuu tagayna lama wadaagin oo noo sheegin heshiiskaas aan galaya een afti la naga qaaday ma jirto een cid iska weydiisan ma jirto een si umada u aragto ma anaguna een media uga aragnay een kadib waxa la yiri een badbaal si caam ah loo sheegay oo madaxweynuhu waxa ka soo baxday bad in la kireynayo ama een laakiin xogaan helayna waa iyaguna ay leeyihiin weyna dhulkay qaataan horena u sheegeen waayo abi wuxuu yiri dhul bad weynaan helna aanbaan ku helna xeelad oo nabadgelyo ku helno aanbaan xuquuq ku helno weyn aan bad ka helna rarsiga laba qoomiyadood buu qaato oo ku nool geeska afrika wuxuu yiri afar buu qaatay iyo soomaali wuxuu yiri afarta soomaalida ku nool kenya oo bad beeleen kuwa soomaali ku nool bad beeleen kuwa soomaalida kuna badbeliyeen kuwa jabuuti kuna badbeliyeen waay ay u lahaan waayeen kuwan anagu reserve area ay bad ay u heli waayeen marka waa inay bad helaan buur kuwaas soomaalidii badii waa inaan ubadkayaga saani isku dilin mustaqbalka waa inay bad helaan baddaas waxay noqotay aan xogaa ku helayno lughayo waa lagu tuuray imika bariga lughayo waa lagu tuuray laakiin iyagu rasmigii waaye abiyo afkiisa ka caday ilaa haddana uu taagan suu seelax u hindaa waa ka saacadatul wasiir waxaad sheegtay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uuna kula wadaagin adiga iyo dad kaleba iyo wasiir kaleba waxaana sheegtay in aad xogaa kala badan hesho halkeed ka heshaa xogaha maydan Soomaaliland ahayn badu shaqeysa horta xogaha anagu saakan soo raasnaa inuu kuuri xogahaana waxa laga heliyaa dadku system baan fudhino xilbaanu hayno contact baa leedahay oo wardoon baa meel walba ku jooga wardoonada aniga wasaaradahan ii shaqeynayay ayaan aniga xogahan ii siinayay oo ka heliyo xog rasmi ah weeyaan waayo meeshan ka shaqeynaya wasaaradda amni wasaaradda amniga waxa weeyaan wixii waynay waxa soo socda ay wax badan warka haysaa saacadatu wasiir wax telefoon ah wadamada jaar ka miyey kaga soo dhacaan oo nooma waxa weeyaan bulshadan ciise waxay ku nooshahay geeska afrika saddex geesood weeyaan dalka Jabuuti Soomaaliland iyo waxa weeyaan Ethiopia way yaalaan way ugaaskaygii ugaaska guud ee beesha ciise saad la socotaanba dhaqanka ciisuhu ma laha suldaan ma laha salaadiin ma kala lihin ciise waa hal ugaas buu leeyahay isagoo saddexaad dalba yaala waa ugaaskayga haddaan wada hadlayno iyo odayaasha gandaha iyo dadka ehelkayga ciise ku nool city reserve area Jabuuti oo ehelkayga iyaguna yaalaan oo iyaguna aan wada hadlayno mar walbo walaalada qeybi ay joogaan dadkaas waa dad ehelkayga wax cid walba adiguna inta in leeg wad ku leedahay inta meeshaada Soomaaliland badda waxay ku bedelatay ixtiraaf iyo aqoonsi ay muddo 3 sano raadinaysay Jabuuti waxay saldhigay militariga siyaadweynaha Soomaaliya waxay dikad ka siisay Turkiga maxaa Soomaaliland u diiday wixii ay ictiraaf iyo horumar ku helayso inay heshiis kula gasho dowladaha kale Soomaaliland ictiraafkeeda dhamaantii wuu wada qusayaa dhamaantii wuu taabanayaa waayo aqoonsi wuxuu keenayaa horumarka Soomaaliland laakiin dalkii oo kala dhantaalan inaa taawan kala dhantaalayay qaybta waxaan siiyay habashi oo ha qaato oo ah meesha ugu manfaca badnee dhulka ictiraafka raadinta waa in qof qoorta iska jaray oo ilaado waa noolaanaya mana suuroobiso madaxweynaha waxaan ka diidnay kitaabkan gube kaali ila gube kitaabkan dee ma ogolitaa waxa sheegtay wasiir inuu dalku kala dhantaalay yahay dalka kala dhantaalay muxuu yahay waxa weeyaa markuu yiri waan bixiyay 20 kilometer oo bada waxa weeye macnaheedu way kala dhantaalay Soomaaliland waxa dagaalka laasanad uga dhacay oo dadka walaalaheena isku afkaran weynay waxa weeyaan waa 1960 xadkii Soomaaliland waa inuu ahaadaa iyo ahaan maayo aan isku afkaran weynay maantana inagu inaan oodano waa san doona yeelaya haday noqoto macquul maaha wax iibsamaya oo dadka kale aynu ka dhaadhicin karayno ayaa loo baahan waxaan shakhsiyan ka leeyahay
شلي وجود ميسي دمان مساجد جمعية أردن خطبتي أردن وين هذا رأي العام كي رأي قد دوينا ورسا دمان رأي هرقيسة دمان سومالا انت كالي بحي كاليسي بدل مي أقلاينا حباش لسيو نسمي أقلاين دادكو ما أقلا منا أقلانا يان ولي قدنا أقلا ما يان لكن مدحوينو مجر تمالو كل شاقينو بدا إتو بيسي برساحو شاقينو كريي حلقوكو سيادو لغو شاقين حقاً رسمي قاية فردو أنا أخوه با كيرانا ماها وانيه إريكو قدري أبي أحمد وعرعرتمي بالكهر وحو لها وإنان بضحلنا صومالي وإنان كهلنا ما أنتنا انتيو بتاقيني وانا أكوري لغا هاي اسكدا بارك لغا هاي اسكدا حباشي سيلع برها وإنا ينو سوى دي تيرا أولا يقناب ما ها هبل يهبل وإنا سوى دي تيرا واي ووح هانتي إنا قوضا دحيسا دادك ديغان كون وضا نو سومال لان إيقا دورك ما أنت ماشو دونو قفل بديكرا كا أودا شاي لاس عانود هادي ما أنت سيلع بحكا سوى قلان وحبو كرد سنكرا وكهر مربو كسام يسكرا لكن ما أنت هادو حبش لي مادو مدقو وحكا قبصان يما سعادة الوسير ماشي يمكن هشي اسمو إيمان لكن وحالا سكو أفكرتي هشي اس أفكرت واد كهر دعدي ملوران كرا أرتا سوى هاد القاد كيدا بدن بيبا إنا نس أفكرنا با حباش المي تالابا ما ينادو كينا سكو أفكرنا حباش سكو أفكرن ما ينو هشي اسكو نوا واحدة بصعدا وايا مركو إما كوون داوضا واوالي نوو إيجيا واكو ديد حدين دمان تيمبر ردفعل أدك أينا كسامين ونن ديد ما أدك أينا كسامين هادو نوحا قطالا إن دماتي ملاردو كاكاكا سعادة الوسير واحد شاكتي إن مساكي دادا إماما دا كان لأي ديدين يا شعب كربا ميه كون موقن ويداي إن دبال دقيدا إن أي شعب كو تاقير إيان إن قو آنكا هشيسك دح مراي سومالا لان إيتوبيا إيه كو غدا عايقو بلادا سومالا إن دادكو إن باو تاليسا إن تاو تاليسا نوحوية مساكي دادكو كلمان وايو هوي لغو دا كلمو دادكو دوكو دا تكدان علمادانا ورثة الأنبياء إن يجانا ركن يدات كان وحشها علمادي يومادي مساج كود تكنسي وانت على ذا ويساب حري مر هذي انتي با انتي مساج كود كتير عدنا أي قاعدتين انتن وحويان تن رسمية انت كروان وحلاقة يا با أن لا أبابلون سعادة الوزير تدبس النكور واحد هيد إن إنجنير dalka iyo dibadda sabuux ka soo bartay kana shaqeeyay shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland ee halkii ayad ku dambeynaysaa ma shirkadahaaga iyo injineernimadaad baa dib ugu noqonaysa mise dhan kale oo siyaasada ayad u kacsa subhanallahi rahmaan rahim nooshu waa yada isbeddesha yada marba meel ku dhigta waxaan horta rajaynayaa meel wanaagsan duu la yiraado mar hadii fiilkana way banaanta inaan ku noqdo injineerinkii ee siyaasadii mekaan khibrad badan ku leeyahayna inaan ku sii jiro warjeenaya dowladagaado Saadatul Wasir ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad bulshada u dirasa waxaan u diray dhamaan umada reer Soomaaliland markay hilibka la dhameysto in la fahal la sii cunay waa dhibaato badeena reer Soomaaliland inayna hayb inaan u eegin inayna leeyno kala sheekeyn dhamaanteenba waxweey badan waa mid aan wada leenahay hadaan maanta dadka deegaanka meel Ilaahay ku kulmiya maad oo ku Ilaahay maadaama ku kulmiyay waa iga durugiyo iga durugo waa labo meesha ku wada noolaanayo inay yaabtigiyo laakiin markuu adu saddexaad diimaado waxweeyaan meel aad labadiinaas aanba intina Ilaahay ku wadaa saddexdiina aanba bulshooyin kale duun Ilaahay ku wadaa kuwa ku noolaanaya ma waana meel ay saameyn doonto dhammaan dhulkeena inteeda kale waa hawl adag oo kafiisasho leh oo digtooni badan leh abiina waxaan u sheegayaa ummadani waa ummad adaday iyo tacab taqaana mid dhulkan aad ayar ku imanaysaa walaal kaatay waniga dhaartay saasan sheegayaa